guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo uu welinayay agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdulaahi cali watiin ayaa kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha la qaatay madaxda ka socotay deeqbixiyaasha UN-ka hay-adaha gargaarka iyo madax kale. Kulanka waxaa la isaga xog wareystay xaaladaha abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada koonfur galbeed. Shirka ayaa la iskula qaatay in sida ugu dhow gargaar loo gaarsiiyo bulshada abaaraha saameeyey lana kordhiyo mashaariicda horumarineed. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Maanta waa Arbaco, bisha Janaayo 26-deeda sanadka 2022, waxaan magaalada Baydhabo ku qabannay shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha abaaraha, barakacyaasha, sidii loo isugu xiri lahay iyo sida arrintaas loo maarayn lahay oo sida ugu fiican wax looga qaban lahay. Sidaa la socotiin, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi heer wasiirro ah oo ka shaqeynaya dardargelinta iyo arrimahaas sidii abaaraha dadka gurmad loo gaarsiin lahay, qeeldaan lagu samayn lahay, maxay ahayd dadkan ay adeega u baahayeen cuntada, biyaha, wixii la midka ah siday ku heli lahayen oo culayska Ilaahay hanaa kor qaaday abaarta, culayskaas looga yarayn lahay annagoo Ilaahay tala saarnayn, maxay dadaal badanna muujinayna. Shirka waxaa looga hadlay xaaladaha dalka maraayo, waxaa nagala soo qayb galay doonarka, waxaa nagala soo hadlay UN-ka, hay-adaha international local NGO-ga iyo guddigii madaxweynaha Cabdicasiis u magacaabay arrimaha inay ka qabtaan. Waxaa kaloo guddiga qayb ka ahay oo shirkan abaabulkiisa inta badan ka soo shaqeeyey madaxa barnaamijyada halka waara ama durable solution loo yaqaano Cabdulaahi Cali Watiin. Run ahaantii arrintaas shirka abaabulkiisa qayb weyn ka qaatay, warbixinna badanna ka jeediyey. Shirka waxaa kaloo nagala soo qayb galay lataliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka iyo xubnaha wasiirada ee guddiga ka midka ah. Shirka jawi fiican loogu soo dhammaaday, talooyin badana laga soo jeediyey. Talooyinkan waxaa uu muhiimsanaa in si hoose hay-adaha iyo dowladda u wada shaqeeyaan, culaysyada hay-adaha ku imaana dowladda ay la fududeyso, in gargaar dadka la gaarsiinayo la dardargelin la xaqiijiyo, dad walba ama shacabka reer koonfur galbeed inay deegaanada ay joogaan ay ku helaan gargaarkii u baahan yihiin. Insha allah dadaallo badanaa socdo, howlahaasna waqti badan sidaa hore u geli jirnay ayaan gelinaynaa. Aad aan u mahadcelinaa hay-adda IOM oo gacan naga siisay shirkan qabsoomidiisa iyo ka soo qaybgalayaasha. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City, Jawaar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.